madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xurashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2022 awgeed kuna beegan sanadka hijriga ee 1424 maalin jimcaha 1 bisha 1aad 2022 waxa uu hambalyo u diray dhammaan shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shucuubta beesha caalamka madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabada sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran awgeed hambalyo iyo salaan u diray dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dawladda golayaasha qaranka iyo guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay kala joogaan madaxweynuhu waxa uu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland la uga baryayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan nabad qab barwaaqo bashbash iyo horumar intixaan uu sanasana Allaah xanuunka uu ka dulqaado uguna bedelo caafimaad taama sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajaynayaa in sanadka 2022 uu noqdo kii uu la kowsan lahaa nabadgelyo iyo xasilooni iyo sidoo kale horumar waara ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadin ayaa dadaalkooda horumarka iyo doorka muuqda ay ka qaataan nabadgelyada waxana uu ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qabsiga iyo sidoo kale midnimada dhexdooda kuna tartamaan iskaashiga horumarka isla markaana ay ilaaliyaan jiritaanka qarankooda xariirka Star Television ka Star Hargeysa.